kusoo dhawaada warka subaxnimoacalansida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribetar mobilkafur daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya shir shaki siyaasadeed abuuray oo ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina rag aada u culus oo mucaarad iyo muxaafid ahay wada kulmeen qada sharaf oo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis lafta gareen ku casumay dhammaan mudanayaasha baarlamaanka federaalk soomaaliya labadiisa aqal ee kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ayaa shalay ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina rag aada u culus ayaa kasoo qayb galay sida guddoomiyii hore ee baarlamaanka mashiinka ugu culus siyaasadda master jawaari waxaana qada sharafta kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane cabdiweli sheekh ibraahim muudey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo mudane aadan maxamed nuur sheekh madoobe si kastaba ha ahaatee waxaa sidoo kale joogo xildhibaan dalxa iyo xildhibaano aada u fara badan kulankaasu aada u cusla ayaa shaki weyn abuuray oo siyaasa islamarkaasina guuxaasi laga dareemayay filla soomaaliya dhinaca kale qaramada midoobay oo ballanqaad muhiim ah usameysay dowladda federaalk soomaaliya wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swama ayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay la qaatay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed cabdi xasan maxamed xijaar kulanka oo saacado ballaaran qaatay ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda ammaanka ee dalka gaar ahaan magaalada muqdisho sidoo kale labada mas-uul ayaa diiradda saaray doorashooyinka soo socda gaar ahaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa ammaanka doorashadaasi james swama ayaa ballanqaaday in qaramada midoobay ay booliska soomaaliya ka caawin doonto ammaanka doorashada soo socoto isla markaasina ay garab istaagi doonto dhankiisa taliye xijaar ayaa ergega qaramada midoobay ee soomaaliya ugu mahad celiyey sida uu mar walba u garab taagan yahay dowladda federaalk soomaaliya qaramada midoobay ayaa si weyn soomaaliya ugu caawiso dhinacyo dhowr ahi sida arrimaha siyaasadda dhaqaalaha ammaanka iyo taageerada dhanka ciidamada dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha puntland oo kulan xasaasi yeeshay madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi oo ay wehliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare kulanka oo ka dhacay guriga guddoomiyaha aqalka sare ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda uu dalku marayo waxaana guddoonka aqalka sare uu madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisii muhiimka ahaa ee samatabixinta dalka labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada muqdisho ku dhex maray madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dan iyo madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxda inteeda kaleba guddoonka aqalka sare ayaa siyaabo kala duwan kulamo ula qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ee magaalada muqdisho in ay ka shiraan arrimaha doorashooyinka dalka looga hadlayo isla markaasina halkaasi go'aan xasaasiya laga soo saaray dhinaca kale bile cali diini oo magaalada muqdisho lagu dilay allahu naxariiste askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ayaa dilay wiil dhallinyaro ahaa isla markaasina deganaa xaafadda soonkadheer ee magaalada muqdisho marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray bile cali diini wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysta mootada ee loo yaqaano bajaajta wararka ayaa sheegaya in marxuumka uu markii hore askariga soo qaaday kadib la sheegay inuu toogtay isaga oo mootada saaran wiilka bajaajlaha ahaa ee la dilay askariga oo waddada dhinaceeda taagnaa ayaa ka codsaday inuu qaado waana uu qaaday balse markii ay marayeen xaafadda soona key uu askariga rasaas ku furay sidaasina uu ku dhintay darawalkii mootada waday ayuu yidhi qof goobjoog ahay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in askarigii ka dambeeyey dilkaasi oo goobta ka baxsaday waxaana meydka marxuumka meesha ka qaaday eheladiisa allaha u naxariistee marxuum bile cali diini ayaa ahaa aabba leh laba xaas wuxuuna sidoo kale dukaan ku lahaa xaafadda soona key ee degmada hodan ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada muqdisho ayaa inta badan dilal u geysta shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajka hase ahaatee qaarkood way baxsadaan qaarna waa la qabtaa xog xasaasiya meydka sarkaal ka tirsan filla soomaaliya oo laga helay hoteel caan ah isla markaasina magiciisa lasoo sheegay sargaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada soomaaliya oo lagu soo gaabiyey magiciisa shariif ayaa laga soo saaray meydkiisa hoteel ku yaala isgoyska ceelgaabta ee magaalada muqdisho laamaha ammaanka ayaa kaxaystay maamulka hoteelka si loo ogaado xogo ku saabsan dhimashada sargaalkaani sare ee ka tirsan filla soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in ay ku kulmeen qolka uu ka degan yahay gabar uga sii hormartay qolkiisa isaguna uu dib ka yimid gabadhiina meesha ayay isaga baxsatay wararka qaar ayaa waxaay sheegayaan gabadhiina in ay meesha isaga baxsatay ilaa hadda ma cadda sababta dhimashada sargaalkaani oo deganaa hoteel ridwaan
isla markaasina halkaasi maydkiisa laga soo saaray. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ay gabadha halkaas ugu horeysay, kadibna uu hoteelka soo galay, isla markaasina sidaasi oo qolkiisa ku galay, hase ahaatee maydkiisa halkaasi laga soo saaray. Ciidamada ammaanka ayaa ilaa hadda baadigoobaya, welina wax war oo rasmi ah kama soo saarin dhimashada sargaalkaasi. Dhinaca kale, mashruuc lagu ballaarinaya garoonka aadan cadda oo bilowday siyaayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ahaa mid uu ku guurgalayo howlaha baaxadda leh ee ballaarinta iyo horumarinta ee ka socda garoonka diyaaradaha aadan cadde, waxaana ku wehelinayay siyaayaha wasiirka gaadiidka cirka Maxamed Cabdulaahi Oomar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo booqday qeybaha kala duwan ee garoonka ayaa ugu horreyntii warbixin ku saabsan mashaariicda horumarinta garoonka ka dhagaystay saraakiisha garoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Fafori ee garoonka maamusha aadan cadde. Maxamed Cabdulaahi Oomar oo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in shirkadda Fafori ee gacanta ku haysa maamulka garoonka ay la galeen heshiis lagu ballaarinayo garoonkaasi xilli ay socdaan bilowga mashaariicdaasi. Waxaan la saxiixanay shirkadda Fafori ee garoonka mashaariic heshiis lagu ballaarinayo garoonka oo ay ku jiraan duugista badda, dhismaha derbi ilaa 500 oo mitir ahi, ayuu yiri wasiir Oomar, wuxuuna intaasi ku sii daray, waxaan dib loo cusboonaysiinayaa dhabbaha diyaaradda iyo weliba shaqooyin kale oo muhiim ahi oo qaarkood meel dhexmarayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaayaha ra-iisul wasaaraha oo bogaadiyey shaqada ka socota garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada garoonka shaqada wanaagsan ee ay hayaan. Ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey inay dardar xooggan geliyaan howlahaasi oo qaarkood ay xilligaani marayaan meelo dhexa, halka kuwo kalena ay bilow yihiin iminka. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka gobolka Galgaduud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawaa Yuusuf Raaga oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalka Bulacle lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. General Odawaa Yuusuf Raaga waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhawaad 16 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaalka dhacay deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay in dagaalyahanada Al-Shabaab looga qabsaday 8 qori oo isugu jirta AK-47 iyo BKM iyo hal qori oo saban ahay, sida warbixinta uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sii baaqay in halkaasi Galgaduud laga ciribtiro, isla markaasina soo afjaraan deegaanada ay haystaan.